furitaanka kulan howleedka lagu gorfeynayo siyaasadda ka jahaynta da'yarta sharciga khilaafta oo xabsiga lagaga badbaadinayo waxaa loo qabtay xubno ka kala socday garsoorka xeer ilaalinta ciidamada booliska asluubta iyo ururada bulshada kaasoo socon doona muddo laba maalmood ah agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka somaliland khadar axmed diiriye oo furay kulanka ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan iyo ahmiyadda uu u leeyahay qorshayaasha lagu horumarinayo siyaasadda xabsi ka leexinta caruurta sharciga iyo dastuurkeenna dee wuxuu dhigayaa in caruurta aan la xidhi karin markay dee daayarta ay aada u yar yihiin sidaa ogaad waxaan u samaynaa siyaasad odhanaysa qaran sidii looga leexin lahaa balxabsiga waayo dembiyay ku dhacayaan muraaday jibinayaan waxbay xadayaan waxbay samaynayaan sharcigana ma lagu qaadi karo waa yaryahay sidaa awgeed waa inaanu ka yeelanaa siyaasad siyaasadda runtii in badan baad nagala soo qayb qaadateen bilowgeedii iyo sidii loo bilaabayey maanta way inoo soo dhammaatay af soomaali baynu ku turjunnay marka waxaan doonaynaa bal naxwihii af soomaaliga kole qolyaha yaryar waxaan umalaynaya af soomaaliga iyaga waa laga badyahay qolyaha waaweyn ee rugcadaaga ahee in badan af soomaaliga iyagu soo yaqaanay ama qori jiray inay maaratay dadaal dheeraada siiyaan mowti oo aynu arintaa noo soo turjumay maxamed abakor runtii aynu ahmiyad weyn siino oo aynu halkaa hawshii ka sii wadno agaasimaha waaxda caruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda koos maxamed yuusuf ayaa dhankeeda sharaxday in kulankani uu daba socday kulamo hore oo lagu dejinayay siyaasadda xabsiga leexinta caruurta runtii siyaasaddan xabsiga leexinta caruurta waxay wasaaraddu bilowday 2014 ilaa iminkana way soo socotay maantana waxaa isla eegaynaa si aan iskula saxno qaybta turjumaadda af soomaaliga loo turjumay aada iyo aad baan mar labaad idinku mahadcelinayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd qorshayaal lagu dhisayo siyaasadda lagu hagayo caruurtu marka ay sharciga khilaafto